magaalada muqdisho maanta waxaa ku kulmay 30 xisbi siyaasadeed kuwaas oo si ku meel gaar ah uga diiwaan gashan guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka waxay xisbiyadaasi ka hadleen arrimaha siyaasadeed ee soomaaliya iyo midda amni waxaase muddadii ay shirka u socday ay isku afgarteen ama ay sheegeen in ay isla garteen in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee soomaaliya ee ammaanka qaabilsan ee aanay ahayn kuwa shacabka u naxa iskuna xishooda ama dadnimadii ka tegay maadaama ay sheegeen in dhowr qarax oo dhacay tobanayadada ay ku dhinteen ilaa waqtigan ay soo taagan yihiin oo ay garan kari laayihiin in xafiisyada ay bannayaan si loo helo dad daama oo wax ka qabta ammaanka dalka sida uu sheegay cali maxamed nuux oo ka mid a guddoomiyaasha xisbiyadii maanta kulmay بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أنه مانتا إسبايسي الحسبية والسياسة وكوكو وصلت الحسبي يا كل يا شيء وحينا يعني ما لتكسو صارين قلوبو إن عيب ونتعبون عيا سيدا عيب أو كتحسي baraha xasuuqa ahaa ee dalaha ex control heladii iyo faraawadii iyo dowladda turkigana yacni maaragtay la wadaagay xanuunka ay dareemayaan uguna mahadnaqay dowladaha loo soo gurmaday oo nala soo gaaray gargaarka sidaasi la-eg waxay xisbiyadu cadeeyeen in maqaamka gobolka banaadir aanay baarlamaanku ku degdegin lana aqbali karin in la yidhaahdo magaalada muqdisho oo sidaa la socoto xarumihii xisbiyada oo dhan ay ka furan yihiin malaha oodbixin iyo yacni maaragta kursi la dhigaayo taasoo yacni maaragta ilhaano ku ah dadka gobolkan degan marka waxaan soo jeedinay in inta aanay baarlamaanku arrintaas gelin in dadka gobolka banaadir waxgarafkooda iyo aqoonyahankooda la siiyo fursad ay kaga baaraan degaan sida ay ku haboon tahay magaaladan waxay raalli ka yihiinna ay baarlamaanku ka ambaqaadaan. Waa mahadsantahay. Marka waxaan rabaa qodobkan koowaad ee aad ka hadasheen oo aan weliba arkinaad kan koowaad oo idin ahaa tacsiida dadkii dhintaa la unaxariistay iyo weerarkii ka dhacay ex control af gooye waan aragnay dad badanaa ka hadlay way tacsiyeen way cambaareeyeen soddonka xisbi wax cambaareen dhaafsiisan oo aad sheegteen ama ku wada hadasheen ma jirta qur-aankii waxaan annaga soo jeedinay amniga horta in laga wada shaqeeyo ayaa la rabaa hay-adaha amniga yacni maaragtay magaalada muqdisho u xil saaran lama shaqeeyaan xisbiyada guddoomiyaasha xisbiyada oo ka yacni maaragtay population badan degmooyinka haddii booliiska iyo masuuliinta iyo yacni maaragtay hay-adaha amnigu ay maaragtay xiriir yeelan lahaayeen ama ay kulamo qaadan lahaayeen amnigu sidaan waa ka fiicnaa lahaa marka waxaan soo jeedinay in hay-adaha amnigu ay yacni maaragtay axsaabta la wadaagaan xagga amniga fududeeyaanna wasiilaadka iyo yacni maaragtay wixii looga wada shaqayn lahaa hawshaas mid yani maaragtay dadka oo dhan ay u yani maaragtay waajib ay ku tahay xisbiyada waxaa la yidhahdaa waa muraayadii ay dowladdu iska arki lahayd wixii dowladda ka qaldan sixi lahaa tilmaan bixin lahaa maalin walba in tala lasoo jeediyo taladii la qaadan kari waayo qarax dhaco dad la dilo la tacsiyeeyo soomaaliya waxay u baahan tahay wax intaa ka weyn marka idinka ahayd dowladduna la xisaabtantaane maanta intaan hadda aad sheegteen waxaan ahayn oo idinkala baahnaa oo aad ka tagteen ma jirtaa oo dadku idinka tabi kareen ama idinkaga baahnaayeen tusaale in la xisaabtantaan dowladdii mas-uuliyad cid qaadato ilaa meeshu waa la kala sarreeya dadaa xilal ku magacaaban marka la xisaabtankii baarlamaanka gabay idinna ma gabteen qur-aantii maya laakiin waxaad moodaa dadka howlaha amniga u xil saaran in ay yacni maaragtay damiirkii iyo dadnimadii ay ka dhimatay oo haddii yacni maaragtay boqol dhimato iyo haddii laba boqol dhimato
أنا كلا جلين وغرش عسيلية وغي عن مالك موجينا يا إنه أسوي عن مالك هوسة مسؤول كأنا جلين وأنا مدة حسبية أوفة مسمين وحن كل سوجي ذني إن هذا أمن وأي أغادان جديد كأرضيرة جامعها هي أرضيرة إشكولة عسارينهين يبقى خير كائنا لوعلن إسكوسيادة وعنشور أورينتا أي شيء عيان وحاوي ذاتك لغا قال لها وذاتك لمانا هيا أي ذاتك أوفو هيا ودوينكا أديك لبحي لمن قنا هيا عدو بنسنا هيا ذاتك يدي انتورا لغا يستيقو لسو أوروريو يعني ما لتلب بيكسبه وحاوي حركة سنما بروحهم وين أيام ماشي كم وقتا مركا إن الكوفو جبنادان عروسة يضبط يعني وسبيل الله هذا هي وما سنتا مركا حد يشك الحلين وضد الله فرو ويعني مالت أمبلاسك أيكوه الرئيان وكاي يعني مالت حشمة بطان أيام سوى جيزين وما سنتا الرماها دور شوين كأيو إزبدالة سياسة دو دالكو قلي دونو دور بلوت كدب maxaa iska dhaadeen intii dawaawey waxa saddexaadkii doorashooyinka anagu waa soo dhaweynay waxaan cadeynay in wixii qaladaad oo ku jira maartay la fogaado oo la saxo oo dadku ay noqdaan xirto oo noqdo mid shuruudaya dadka muwaadiniinta iyo deegaanka dadka kooban yahay dadkan goolka banaadir jooga waxaa weeye wadadka ugu badan gobolada wadadka ugu dakhliga badan wadadka yacni maartay waxa arriyada laga qaado dawladda ay ku socoto suuragal ma noqon karto in la yiraahdo degmooyin hal aado waa inay yeeshaan xuquuq iyo yacni maartay codbixin iyo doorasho lana helo xildhibaano gobolka Banaadir ka yimi oo xisbiyada ka yimi si yaan maaragtay gobolka Banaadir oo noqdo dadka Soomaaliyeed oo xis weydiinayaan tiradan xisbiyada oo 60 ka sii gaaraya dadka u gaamiyay waa rag la soo arkay oo intooda badan siyaasadda waxay ka galeen la og yahay waxqabadkooda la yaqaano haddana aanan u shaqeynin nidaam dadkan maxaa weeysan xisbiyadeena tirada badan oo xitaa idinkay tijaabo soo martay oo idin la arkay ah hanta waxa weeye tirada iyo dadka yaa maareeyay xisbiyadu gaaminayaan roob baaway kale yihiin tirada waxa weeye waa dastuuri oo qof kasta oo muwaadin ah ayaa dastuurku u ogol yahay inuu xis difoon karo inuu dooran karo inuu wax dooran karo marka qofna looma diidi karo maxaa marka ku kordhin kartaan dadkan waa horaa xilal u qabateen waa idin la soo arkay waxba qaban kari waydeen hadda maxaa kordhin kartaan oo iskiin bedelay maya wax hadda ka hor yani maaratay matalada ahzaabta iyo shacabiga rabitaankooda ku yimi oo wax soo qabtay ama loo diiday xil ma jiro sanadkan hadda soo socda ayay ugu horeysaa xildhibaan lala xisaabtami karo xildhibaan wax la weydiin karo madax wala xisaabtami karo madax yacni maalinta xishbi waa day khalad badan uu yeerayo oo khaladka uu qorsanayo hadda ka hor ma aanay dhicin waa mid la isu diyaarinayo waa mid aan leenahay halooda talaabo afar iyo shan iyo qabaa'il marka waxaan leedahay xilibaankii aan soo aragnay ee wax qaban kari waayay ee dhowr sano kursiga ku fadhiyay iyo wasiirki sidoo kale soo maray iyo raggii kale ka sarreeyay ama la midka ahaa shalay aan ognahay meeshii ay dadku gaarsiyeen maanta fursad hal la siiyo ee halala xisaabtamo maya mana arkayaan intaas maaragtay ay xir fadhiyeen ilaahay maaragtay imaankooda ku xiro wajiyo cusub baa imaanaya calalina maaha in yacni soddon sano inuu yacni maarat kursiga xildhibaanka isagoo fadhiyey oo weli maanta uu sii raaliyo isagoo og yacni maaragtay dadka soomaaliyeed inta ay leeyihiin marka anagu qofka soo arkay ma lahay la fasaxo la siiyo ee waxaan leenahay dadka cusub oo nidaamka xisaabta ku yimaada fursad hal la siiyo
شعبك الصومالي من حزبيه هالجلال أديك أديك إيه رك لو أنا waxaad kula eedeyaan madaxtooyadu idin abaabusho idin ka hadal siiso xisbiga la idin kula jabiyo oo aanan dan guud aanan ka hadlina laakiin shakhsiyaad la dirsado la adeegsadina tiin maya taasi waa jifu waaye adiga ka yimid oo waxaadu hadleenahay halka laga mana adeegsado idin la maareeyo hawl looma dhisato madaxtooyada anaga oo mushaarna kama qaadanno kama la tirsanin وحشغل شغالنا كمله أنا وأنا أستغرى وإعانوا أرنى بيجيب بانا كهذا الله تبقنا هدو حوية هذا الكوضع إذن ما حكومة يسوسيها بأسوه كله إلو هدو حوية واحد بانتي بيه كستا أنا هدو حوية واحد دادكو إذن دهان يوحي إذن كأم سنين هذي كلاهر لنا وجوه الجار وكل مي إذن لذا دي هذا ركتي أنا وأنا ملحكي له كفايسا وأنا العمر هاي وأنا اللي هي واحد استبتا ها Oh, really? dalku qalaas gelinayaan iyadoo naftooda halis ay ku dhacday raga sax waa sax marka Soomaaliya arintaas oo qorin idin la dhiyo Soomaaliya aragtidayada weeye ma ahane anaga cidna tiri sidaas qola hadla ma jirto dalkaasi madaxweynayaal bay dalka ka soo noqdeen waxay yacni maalintii ku xukun jireen dalka amarkooda iyo awaamirkooda dididida ama waa xili jireen ama waa andari jireen marka maanta inay ayagii yacni maartay dadkii tusiyaan inay yacni maartay yileedaan waxaas ma ogolayn ama ma rabno adiga wax laga xishoodo weeye marka adiga moogta ragga wixii ay biyeen haddii qurux yihiin iyo haddii xun yihiin baa wax ayaga wax laga weydiin doonaa dunida aakhiro laakin adiga shakhsiyadaada iyo raggi kale kula midka waxaad tiin xisbiyo u taagan dalkan inay badbaadiyaan wax u qabtaan shuruucda dalka ilaaliyaan haddii ku qanaacdeen qatartii amni oo ay galeen oo aad dhahdeen iyaga dambi sii galay waxay idin kala filan karaan birmaha way waxaan ka filan karaa inaan markasta kan joogana uu ogaado in baritoole wixii qalab ah uu maanta sameeyo in lagu la xisaabtami doono waxaan u dhahayna markasta qaladkiis maxaan u sheegayna su'aal noqdayna uu ogaado in sidii uu u jeclaashay tooleen amarkiisa la qaato oo kale xaq u leeyahay in amarkiisa la qaato oo dalka uu madaxweynihii ka yahay adiga mawaad deganaanshihiisa iyo nabadiisa yacni maalinta asal u ah ayaan mar kasta anagu ka hadlaynaa waxaanan ka soo horjeednaa wixii fowdo iyo khalkhal gelinaya amniga iyo kala dambeynta waxa aan dowladda ku nahay ixtiraamka lagu leeyahayna waa yacni maalinta dowladnimada marka taasaan anagu ka hadlaynaa mooyaane cidaan gaar u cayrsanayna iyo cidaan gaar uga soo horjeednayo cid gaar loo adeegsataa anaga ma jirto marna intaad fariisateen oo aad jirteen sidaan oo kale waxyaabaha dalkan ka dhacayo oo qaladaadka siyaasadeed ah oo midda amni ah oo duruufaha kale dalka ku jiraan oo dadka soomaalida wajahayaan kolley madaxda qaranka mas-uulka ahay ma u sheegteen oo 1, 2, 3 ku qaldantiin ma dhahdeen waa goorma goorma wey madaxweynahan la kulanay waxaan u sheegnay in yacni maaragtay xirnaanta wadooyinka maanta magaalada muqdisho iyo waxa ka dhacaya aysan ahayn wax haboon oo la sii fiirsan karo waxaan u sheegnay in ciidamo shisheeye itoobiya iyo kenya adeegsigoodu ay qalab tahay oo ay ka haboon tahay in yacni maaragtay ciidamadeena soomaalida la adeegsado waxaan u sheegnay inaan laga gorgortami karin lagana hadli karin badii iyo murankii kenya annaga nagala dhexeeyey waxaan u sheegnay in soomaaliya iyo somalilan wadahadaladoodii la dhaqaajiyo oo aan laga seexanin wax badan baan u sheegnaa ma aha micnuhu wixii yacni maaragtay warbaahinta la mariyo ayaa saxa maahane waxa weeye madaxda qaranka iyo hoggaankeedu qaab loola hadlo wanaagsan in media la adeegsado ayaa jira waa maasanta.